waxaan ka imaaday magaalada Shishiga caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida. Waxaan waqti xaadirkan ku suganahay dekedda Garacad Puntland Soomaaliya. Barnaamijka riyadii rubuudi waxaan kugu bari doonaa faa'iidada iyo muhiimadda ay dekedda Garacad u leedahay shacabka dawladda deegaanka Soomaalida iyo haday tahay Puntland. Jamirti Yaxye wariyaha daljir Garacad Puntland Soomaaliya. Yes, you can see. Yeah, yes. The police is charged. I put here. It was not connected with GIS. Yeah, yes.